kulan ballaaran oo soo abaabuleen howlwadeenada jaamacadda Timcade ayaa ah kulan ballaaran ay ka soo qayb galeen dhammaan ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Timcade ee gobolka Gabiley ayaa waxaa la jar ku saabsan taariikhda Soomaaliland ka jeedinayay Dr. Maxamed Sheekh Ibraahim Xujaale oo ah khabiir sita shahaadada PhD oo ku takhasusay dambi baarista iyo cadaaladda. Kulanka oo ka dhacay hoolka shirarka ee jaamacadda Timcade ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Dr. Cabdi Gaas iyo guddoomiyaha jaamacadda Timcade Dr. Cismaan Yuusuf Magan iyo waliba barayaasha fakalada kala duwan ka dhiga jaamacadda Timcade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan iska bilaaban doonaa public lecture-keenii oo aynu markaa maanta ay arbaco tahay bisha Oktoobar 15 tahay goobta aynu ugu galaynay tahay jaamacadda qeybta library-ga. Public lecture-keenan oo ku saabsan investigation process-ka iyo taariikhda Soomaaliland oo bixin doona aqoonyahan Dr. Maxamed Sheekh Ibraahim Xujaale oo PhD ka sita dambi baarista iyo cadaaladda, sidoo kale oo marti inooga yahay guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Dr. Cabdi Gaas. Waxaa sidoo kale marti inooga ah public lecture-keenan Dr. Cismaan Yuusuf Magan, guddoomiyaha jaamacadda, barayaasha qeybaha kulliyadaha kala duwan. Waxaan ma farad u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha jaamacadda warbixin kooban na siin doona public lecture-keenan ka hor ku soo dhow guddoomiye. بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا دمعتي مع سلامتي سامي دي هوري دلوك كابتري شرف ريالي اي اي تاينا معانتا نتوصو قيب قلو حفلة داني كستون graduation كي نيمن ونكسو قيب قلو هذا كان بحيل دونا نين انيقا نوشا ايدا سيقارة وسامي سيو سامي راحي 1978 مركن مريكن تيجي ما يدل for the sake of the for the needy okay salaam marka 1978 oxford teen at 3:30 pm at philadelphia international airport oo saddex saacadood jira new york city ayay iga soo qaaday ninkan isagoo marka undergraduate kii sii dhameeyay degree hore dhameeyay ana marka suma bilaabay shan iyo soddoban mareykan joogay isagoo master's kii sii wixii isagu soo qaatay english kii tiri phd isagu soo qaatay imisa imkaan hadaba isugu nimi dalka alxamdulillah ana dalki waa soo noqday jaamacaddan jooga isaguna waa ninka aqoonyahana waxna qoro marka it's only feeling inaan wax yar ka idhaahdo waxyaaluhu maxamed xujaale isagoo ah nin snmt ni taariikhda dalka iqaana nin aqoonyahana inaan bal xoogaa ka taato bugag uu qoray. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Dr. Maxamed Sheekh Ibraahim Xujaale oo ah khabiir sita shahaada PhD oo ku takhasusay dambi baarista iyo cadaaladda. Sidaa ay idiin sheegeen magan iyo labadan doctor, magacaygu waa Maxamed Sheekh Ibraahim Xujaale. Filmka waxaan ku matalayaa nin iskandinaafi ah, aan ku matalaa filmka Norwegiana, laakiin tii I'm from Hargeysa originally. Filmku meel ku matalaa sida waxyaaladu markay nagu dhaceen, waxyaalo badan baa ka sheekayn doonaa. Sheekadaasi waxaa kala soo baxaysaa motivation, political history of Somaliland, culture-keenu wuxuu yahay, waxyaalo badan ayaan isuukiin darayaa iyo general knowledge wax la yidhaahdo. Waxaan aada u jeclayna ka sheekay system of education-keeni iyo wuxuu ahaa. Marka waxaan ku horeynaya horta sidan ay u sheegay buugaagtii halkan aan ku qoray. Fiilkayga aan bartaa ee takhasus ugu hay waxaa la yidhaha criminal justice ama criminology. Penology. Jaamacada qaar baa yidhaahaa police science. Marka ology waa maxay? Ology waa taqaaniin. Hoo qabso, u dhiib, hadlaha u qayb, hoo qabsada. Waxaan dii sheegayaa kelmadda la yidhaahdo ology waxay micnaheedaa soo kacday waxbay abadu dhiib, nabadeeda u dhiib, wuxuu gaadha. Waxaan micnaheedayaa ology crime criminology. Ology waa maxay? Waa barasho. Waxaa kaloo ku jira biology, waa study of sida ay dhadhagayaan dhowr jeer masalaleen af dhabaadad jamashada ma ka dhowfa hadalkii balda waa kalay tahay dhihidihi ma waaheen wabihii baa isku dhegay soo maa maxaa ka dhexda si markaa wii isku dhegeen niman baa halkaa soo maray nin baa dartay iyo runtii iyo aabahood iyo ehelku iyo wixii iyo sidai ahaan jireeno wuxuu odhanayaa dareenkaasi markaa qofka ayaa ruux galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdee
كأن كي هرو كدا أيامها قابس كأ قرادة نقول لها هدي يجي جا جحشين سكست بعد تجمع عدد تيم عدد قبل كقبيلة يكمل ده هريال كتجمع عدد وعقون تفي عن ذلك يدو هذا أردت وح كبر تاي تاي أردت تربضن كواسيو كفاية سنة عقون تاي علمي يلا تجمع عدد تيم عدد قبل كقبيلة